ugu horeeyay munaasabadaasi waxa ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Geedabeer Cabdeeq Nuur Cismaan oo mahadnaqay gudiga horumarinta hoodaale hawsha ay deegaankaasi oo oomana ay ka hirgeliyeen waxaan u mahadnaqaya gudiga hoodaale iyo wasiirada iyo marti sharafka kale ee socda mas'uuliyiinta halkaasii ka hadashay waxa kamid ah Cabdirisaaq Maxamuud Ibraahim oo xogayaha gudiga horumarinta hoodaale waxaan ugu horeeyay mahadnaqay dadka maalkooda u huray dadkooda baahan waxaan u sharaxay shaqada iyo waxyaabaha ay qabtaan gudiga horumarinta hoodaale iyo ceelal biyoodii ay ka hirgeliyeen deegaamada gobolka Gabiilay waxaan ilaabeyn oo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii hantidooda u huray ee waxa weeyaan dadkooda baahan ee biyaha la ee baahiyaha kala duwan qaba intay jeebkooda gacanta geliyeen yaani u huray lacagtooda aad iyo aad baan iyaguna u mahadnaqayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay mid ka khayr badan oo adduunkooda iyo ubadkooda iyo cumrigooda ba Ilaahay ku barakeeyay inuu ugu bedelo wasiirka wasaaradda warshadaha ee Soomaaliland Shucayb Maxamed Muuse oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inay la shaqeyn doonaan gudigan horumarinta hawl wanaagsan qaranka u haya gudidu waxyaab ma ay u xil saaran tahay ee ay iyadu ka dhigatay priority-ga ama waxyaabaha koowaad waa biyaha halkan Fiqi Cabdulle balayga laga qodayo runtii waa balay taariikhi ah oo aasmay waxa hadii soo jeedeen dadka deegaanka marka balaygaas dhamaado maanta geedaha ku yaala waa arkaysaan balay buu ahaa taariikhiya oo sidaa la sheegay 400 oo gaadhiyan ka badan baa yimaadaan maantana wuu aasmay marka haddii maanta la hagaajiyo oo geedaha laga hagaajiyo oo la dhowba qaado oo extension lagu sameeyo oo la ballaadhiyo haddii beritoon la tirada noo dhowba qaada dadka deegaanka inaga socon mayso wasiirka wasaaradda beeraha ee Soomaaliland Dr. Maxamed Awdaahir Ibraahim ayaa isaguna sharaxay sababihii loo aasaasay gudiga horumarinta hoodaale isagoo ka mid ahaa gudigaasi iyo hawlihii ay qabteen ee u hurgalay waqtiyadii ay gudigaasi ka tirsanaa gudiga hoodaale waxay isku xil saareen horumarinta deegaanka ay masilayaan midhahoogiina waa la arkaado waxa weeye mas'uuliyaddii koowaad waxay saareen baahidii koowaad baahida koowaad oo biyaha ah halkii ugu horreysay ee ugu oonka badnayd waxay ahayd balle cabane oo ballagii ugu weynaada lagu intifaacay uu noqday ballagii labaad wuxuu noqday cadaroosh oo isna bulsho badani ay aad iyo aad ugu raysay kii saddexaad wuxuu noqday gaashaamo maaha gaashaamo bari waa gaashaamo ka tirsan degmada Geedballaadh ee gobolka Gabiilay kii afraadna waa kasan maanta cagaftii dul taagan oo waa ballagii Fiqi Cabdalle intaasi kadib waftigu waxay u dhaqaaqeen dhinaca deegaanka Gaashaamo Galbeed oo ka tirsan degmada Geedballaadh ee gobolka Gabiilay halkaas oo laga furay ceel laga qoday oo ay ka hirgeliyeen gudiga horumarinta hoodaale intii waftigaasi aanay gaarin deegaankaasi waxa ay sii indhaindheeyeen deegaanada u dhexeeya deegaanadaasi sida Taysa iyo Ijaaro deegaanadaasi oo waqtiga kan barwaaqa ahaa qada sharaf ballaaran oo deegaankaasi Gaashaamo Galbeed loogu sameeyey waftiga kadib ayaa xadhigga laga jaray ceelkaasi cusub ee gudiga horumarinta hoodaale ka hirgeliyeen deegaanka Gaashaamo Galbeed gudoomiyaha Gaashaamo Galbeed Nuur Cige Warsame ayaa gudigaas uga mahadceliyay dadaalka ay sameeyeen waxaan u mahadcelinaynaa oo u mahadnaqaynaa waftiga ballaaran ee noo yimid wasiiriyo haddii la yiraahdo qolada hoodaale dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa Ilaahay baa mahadna leh maanta waxa weeye meeshan aan joogno waa meel oomana wixii ay ka qabteen waa waxaa muuqda maanta rabbina waxaan ka rajaynaynaa inuu aad u soo buuxiyo farxaan xaaji maxamed iyo cabdirisaaq maxamed ibraahim ayaa ka hadlay howlaha uu gudiga horumarintu qabto gudida hoodaale ma aha ballaygan uun waxqabadkeedu ballayo badan oo kale oo ay qoday iskuullo horumarano kale oo ballaadhan ay samaysay way jiraa wax badan oo ka qabiyeena way jira markaad eegto baahida dhulkan ballaadhan ee beeshu degto marka la eego waxqabad badan buu u baahan yahay xagga wasiiradiina way nala joogaan xagga dowladda iyo xagga guddiduba inay wax ka qabato abiib xasan filfil oo ka mid ah odayaasha gobolka Gabiilay ayaa u mahadnaqay gudiga horumarinta hoodaale hawsha waxqabad kale ballaadhan ee ay ka hirgeliyeen deegaamadaasi aada iyo aad baan maartay ugu faraxsanahay waxaana ku hambalyeynayaa gudiga horumarinta hoodaale
بحد بلارن هاي محان كور هذاي آج بلارن ما جعان هو ده لك سوي شيء ده يهور مركا ولو بهي هاي إلا سمايو يددال كوجا آد بانوكم هبلينا يا ugu dambeyntiina wasiirada wasaaradaha warshadaha iyo beeraha ee Soomaaliland ayaa si wada jir ah ugu mahadnaqay gudiga hoodaale iyo hawsha ballaaran ee ay u qabteen deegaamada ay ka soo jeedaan